gudoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka xildhibaan cabdinaasir cali shire ayaa mar kale xukuumaddii hore ee axmed siilaanyo ku eedeeyey musuqmaasuq ay ku kaceen mas-uuliyiintiisii. xildhibaanka ayaa soo bandhigay caddeymo muujinaya musuqmaasuqii ay xukuumaddaasi ku kacday wakhtigaasi. xildhibaanku oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: waxaan doonaa inaan isu taago laba meelood. waa meesha waxa weeye waa labada jeel, jeelka Boorama iyo jeelka Burco. halkan waxaan ku hayaa, waan doonaya inay ila wadaagtaan guddida qandaraasyada qaranku waxay halkan ay heshiis la gashay shirkadda loo yaqaano Baraka Construction. waxaana kula gashay muddo 2 sano oo keliya in lagu dhameeyo heshiiskaasi. wuxuu dhacay 17-kii bishii 9aad 2015-kii. waa 2015-kii. maanta sanad kale maraya waa arkaysaan. su-aashu waxa weeye, maxaa ku dhacay Baraka Construction inay dhammaystiri weydo xilkii loo igmaday? baadhistii jeelka Burco ayaa nala galay arrinta ku saabsan. wax markii aan ogaanay in 477 loo gudbay, ay iyagu noo sheegeen xaa ka keenteen dahabshiil baana siiyey. dahabshiil waxa uga keenay waa linkii booliska Burco, halkaas uu ka soo galay linka Hargeysa ayaa iibiyey. waxa iibiyey wasiirka arrimaha hawlaha guud ee hore. marka nimanka loo yaqaan Baraka Construction, waxaan doonaa halkan inaan ka caddeeyo 2015-kii haddii arrinkaa la idiin dhiibay 577 sa aqrateen in lacag la idinku wareejiyey. wasiirka uu noo sheegay in 100 kun la idinku wareejiyey, annaguna aan idin sheegay lacag la idinku wareejiyey. waxaan weydiinaa Baraka Construction, waayo maxaa mashruucaa loo dhimi waayey? waxaan kaloo ka rabnaa inay sheegaan lacagta ilaa iminka ay qaranka ka qaateen. warqadda waxaa qoray wasiirka hawlaha guud baa qoray, waa ex wasiir Cali Xasan. warqadda gacantiisa ku qoray, hay-adaha dawladdu qoray, wuxuu u sheegay oo weliba ay tahay og ay tahay, ayuu wuxuu sheegay in wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ku amray in lacag la siiyo jeelka Burco. deen wuxuu ku taala waxa uu madaxweynuhu ugu amray inaan arrintaasoo qiimeeyo wixii ka soo baxana lagu bixiyo rakamada fiirsada lagu bixiyo kharashka dhismaha xabsiga Burco. waxaa intaa daba raacday dhulkii hadda markii la iibiyey oo saasa warqadda ku cad cabirkiisu wuxuu ahaa 103 iyo maxaa dadka balca kuma kala qoray, laakiin 103 iyo 30 meel 103 iyo meel 30 saasaan u dhigaya meel 103 iyo meel 30 oo wali halkii mitir square lagu iibiyey $300. waxay noqotay lacagtu 972,000 oo dollar. waxa uu wasiirka ku cadeeyey waxa dowlad ahaan discount loogu sameeyey u fursad waxa dowlad ahaan discount loogu sameeyey 350,000 oo dollar dabshin. waxaa wuxuu ka daray lacagtaas waxaan ugu talagalay in lagu raro dadkii deganaa, isaga mas-uul saaran maaha. waxa weeye hantida qaranka markuu dhulkii markuu iibiyey waa inay khasnada dowladda ku dhacdaa, dabeetana dowladdu ciddii ay ka reysay meesha haysa. inkastoo aan ka warhayno in dadkii halkii dalka deganaa in dahabshiil waa kuma kumaasiyay in uu u dhisay guryo wadajiye. ugu dambeyntiina qaar ka mid ah guddiga ilaalinta hantida qaranka ayaa fariin u diray xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ay sheegeen inaanu ka tirsanayn guddigaasi. golaha ka mid ah oo weliba guddida joogtadana mar soo maraysaan jeclahay oo weliba garanaya golahana soo joogay oo aqoonyahana inuu halkaa ka sheego yaraado xaal been ka bixiyey wixii goluhu ansixiyey, taasina waxa weeye waa sharci darro runtii. goluhuna xeerar iyo waajibaad buu ku dhaqmaa. guddidan shaxmarinta joogtada ayaa noo gudbinay, guddidaasaana go'aan ka qaadan doonta. runtii taasna dee guddi dhan oo soo shaqeysa oo shaqa qaran soo qabatay in hal xubin intay halkaa istaagto tiraahdo xaal baanu bixinay, waa arrin aada u foolxun. golahana weligeed kama dhicin. taasna runtii waanu ka digaynaa, xitaa in kays hadduu mudanuhu guddida uu hawla lahaa uu tiimka ka mid ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd, guddida kama mid ahayn. wixii soo geliya tan baanba anigu ilaa hadda la yaabayba markaan ku arkay media. marka arrintaas waxay u taalaa guddida. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.